dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay dagaal culus oo u dhaxeeya ciidanka maamulka Soomaaliland iyo maleeshiyada hubaysan ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shabeelle waxay ogaatay in 27 ee la soo dhaafay ciidamada Soomaaliland ay aad isku urursadeen koonfurta magaalada Lascaanood waxayna wadeen abaabulkii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Lascaanood oo 15 sano kadib gacantooda ka baxday. Hoggaanka dhaqanka beelaha Sool Sanaag iyo Cayn oo yana shir ku lahaa magaalada Lascaanood ayaa warmuutiyad rasmi ah soo saaray, laakiin ka hor inta uusan warmuutiyad ku soo bixin ayaa saaka waaberigii hore magaalada waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo maleeshiyaadka hubaysan. Inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn khasaaraha guud dagaalka ka qarxay magaalada Lascaanood, haddana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle waxay u sheegeen in khasaaro xoogan uu soo kala gaaray dhinacyada ku hardamaya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarka ayaa hadda intiisa badan waxa uu ka socdaa koonfurta magaalada Lascaanood, halka rasaas xoogan laga maqlayo bartamaha magaalada, sida uu Shabeelle u sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka. Odayaasha dhaqanka ku shirsanaa muddo 7 ah magaalada Lascaanood oo yana dhankooda warbaahinta la hadlay waxay ugu baaqeen ciidamada dagaalamaya iyo sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Lascaanood inay hubka qaataan jiidda hore ee dagaalkana ay tagaan iskana celiyaan ciidanka Soomaaliland. Dhinaca kale, war ka soo baxay maamulka Soomaaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliland lagu weeraray koonfurta magaalada Lascaanood. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliland ayaa lagu sheegay in ciidankooda oo xilligaasi ku sugnaa koonfurta magaalada Lascaanood la weeraray. Warka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaasi iyo mas-uuliyadda wixii ka dhasha ay qaadanayaan garaadada iyo nabadoonnada ku sugan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo weli uu socdo dagaal culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan. Adeegga isgaarsiinta meelaha qaar ayaa aad u liita, taas oo aan sahli karin in si sax ah loo ogaado khasaaraha weerarkii ka dhacay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bayaanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee ku shirsanaa magaalada Lascaanood oo la gaarsiiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka, iyo cid walbo isha ku haysa xaaladda gobolka Sool ayaa lagu sheegay in haba yaraatee dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan doonin in marna la kala gooyo jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in midnimada, xasiloonida, nabadda, kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay doonayaan. Taas oo keliya waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliland ay ka codsanayaan in deegaankooda ay ka baxaan. Dhinaca kale, wararka aan ka helayna magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in goor dhow xal laga gaaray ciidamo godood ka sameeyay labada daraf ee magaalada Garoowe. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay diidanayeen in aan hab aan wanaagsanayn loo maro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo aadan ee Puntland, taasoo la filayo in toddobaadka soo aadan daah laga qaado. Madaxweynaha Puntland iyo saraakiil ciidan oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa ku guuldareystay inay xal nabadeed u raadiyaan xaaladda, waxaana markii dambe xaaladda soo farageliyey hoggaanka dhaqanka magaalada Garoowe iyo kuwa gobolka Nugaal. Inkastoo xaaladda Garoowe ay tahay mid degan, haddana weli waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ay wadaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيرة، وهذه جول دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami